madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka ugu hambaliyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo maanta Isniin loo dhaariyay xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa yiri waxaan u xaqiijinayaa inaan ka dhabayno xiriirkeena labada dal si kor loogu qaado ganacsiga, maalgashiga iyo in la xoojiyo amniga gobolka. waxaana shaki ku jirin in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu xoojin doono wada shaqeynta ayuu yiri madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maruu khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Itoobiya. baarlamaanka Itoobiya ayuu ra'iisul wasaaraha u hortagay Abiy Ahmed waxaana uu maruu maanta ka hadlayay munaasabada xilka loogu dhaarinayay uu sheegay in dawladdiisu ay diyaar u tahay inay Eritrea kala shaqeyso sidii loo xalin lahaa muranka u dhaxeeya labada dal iyadoo loo marayo wada hadal iyo dhinac wada xaajoodka siyaasadeed intuba 27kii bishii Maars 2018 ayaa xisbiga haya talada dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay Abiy Ahmed ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga talada haya kadib markii uu xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii hore dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn taasi oo ku timid in wadanku ay ka dhaceen kacdoono fara badan oo looga soo horjeedo maamulkiisa kuwaasi oo ay horkacayeen qowmiyadaha kala duwan gaar ahaan oramada dalkaasi Itoobiya.